deegaanada maamulka koofur galbeed ayaa waxaa ka furmay wa imtixaanaadka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ilaa kxqotoiyoharday oo isugu jira gabdhe iyo wiilal oo ku kala sugan gobollada koofur galbeed gaar ahaan shabeellada hoose bay iyo bakool ayaa u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad oo ay qabanayso wasaaradda waxbarashada maamulkaasi munaasabad lagu daah furayay ayaa lagu qabtay deegaanka ceelasha biyaha oo arday badan ku yeeshay ka qeybgalka imtixaanka waxaana <warfare> daah furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdilfataax samaalekadib maanta waasugu imaanay inaan daah furno imtixaankii e dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad ee dowlad goboleedka koonfur galbeed qaadaysay ee wasaaradda waxbarashada koonfur galbeed ey qaadaysay sidaa ka warqabtaan imtixaankan shahaadiga ah ee dugsiga dhexe wasaaraddu waa sanadkii labaad ay qaadayso oo ardaydu ay gelayaan deegaankan ceelasha biyahana waa sanadkii labaad ee imtixaanka lagu qaadayo ilaahbaa mahad iska leh oo maanta inoo suurto geliye inaan halkan imaanno annagoo ku sugan ceelasha biyahana si nabad ah imtixaankii aan ku daafurno imtixaanka wuxuu ka dhacayaa guud ahaan saddexda gobol ee dowlad goboleedka koonfur galbeed degmooyinka guud ahaan waa siddeed iyo toban degmo inta koonfur galbeed ee ka kooban tahay waa hadda inta tirada ahaan tirada lagu galayo waa afari toban degmo oo imtixaanku uu ka dhacayo tirada guud ee gobolka shabeelaha hoose waa labo kun iyo afartan iyo siddeed arday gobolka bayna waa saddex kun iyo sag sagaashan iyo sagaal arday bokool oo ugu tirada yar waa aba laba boqol iyo sideed arday guud ahaan marka loo fiiriyo bersentajka gabdhaha iyo wiilasha waxaa aada u badan tirada wiilasha oo boqolkiiba lixdani shan ah tirada gabdhahan waa boqolkiiba soddon i shangudoomiyaha waxbarashada gobolka shabeellada hoose iyo guddoomiyaha deegaanka ceelasha biyaha oo iyana ka hadlay goobta lagu daafurayay imtixaanka fasalka sideedaad ee deegaanada maamulka koonfur galbeed ayaa ka hadlay muhiimadda imtixaanka iyo in markii labaad lagu qabto deegaanka ceelasha biyaha waxaan jeclahay in hadduu ilaaha yidhaahdo sanadka dambe fornfoorka soo socdo si nabadgelya ayagana ay inta imtixaanka ku galaan waqhtiga oo nagu yar awgiis maanta oo imtiaanka maalinta kowaad la furaayo oo wakhtiga iska cariiri yahay imtixaanku ilaa iyo mataqaanaa kun kun saddex boqol ilaa konton todobo arday oo deegaanka ceelasha biyaha ah iyo afgooya oo ah siddeed boqol iyo konton iyo gobolada eqaybad kala duwan waxaa farxad weyn inoo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ooan soo booqday isagoo maanta imtixaanka noo daafuraayo taas waa mahad aan u celinan ilah subxaanah watacaala wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka koonfur galbeed ayaa ka digay in sanada soo aadan imtixaanka shahaadiga fasalka labiya tobanaad ee dugsiyada ku yaalla deegaanka ceelasha biyaha lagu qabto goobo ka baxsan deegaanka waxaan caddeyneynaa koonfur galbeed imtixaanka qaranka ee dugsiga sare inaysan kamid noqonin oo gebi ahaanba deegaankan imtixaan lagu geli doona haddaan u caddaynaynaa sanad baa ka harsan imtixaanka waxaan rabnaa in ceelasha biyaha ay noqoto xarun imtixaan lagu galaayo ardaydana culeyska laga joojiyo waayo imtixaanka hadda fasalka sadeedaadan ku qaadayna halkaan annagiio mas-uuliyiin ah ayaa joogna oo halkan fadhinna waa amni waa la tegi karaa imtixaanaa lagu qaadi karaa dugsiga dhexe ee dugsiga sare farqi u dhexeeya ma jiro

aad amaatpremier wollet waa aplicethon cusub oo uu kuu keenay premiyer bank faa'iidooyinka premier wollet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akawnka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wollet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akawnkaaga iyo master karkaaga premiyer bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaayo in ka badanba ka hel بك بremيer wاleت oo kl soo dg hdda play storكa ama apstoك